حلدبان محمود دونكال غوتالي او كميدا حلدبان ندا غولها وكيلة دا سومالي لان وكسو جيدا غوبالك سرار وورباهين تهرغيسو غولها دلي وحاو ميشا كساري حبن بيشو دا كاترسان ومالميه ادن بيه وورباهين تمريي اني معارديهين وعانا او حلدبان كشيغا اناني وحبك جيرين ارين تاسي بيشونا تاي حس بيغا تلا دا دلك هاي كل ميه واسيدا وهاد الكو ديغاية ودراركو حليه هاي مضح سياسيات iyo madax dhaqan shir buu reerku galay aan loodan jiray jaleelato shirka waxa lagu go'aamiyay go'aamo reerku uu taladiisu meel la dhigay meesha la dhigayna waxay ahayd xisbiga kulmiye ayay ahayd oo reerku ahaa kalabaad ee ku xigay wuxuu ahaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweynaha ku yeenka hadda مشرحين تا لحدي حبنودي قلها دحينا برعان روية لي ويا الكير هيرك ما انت انا وحنا ليجي اتاي انو اير هيرك وحا ما انت انا اينو راعينا مشرحين تا وشرحان حسبك كلمية مصبيحي يا سيلي waxa sidoo kale uu xildhibaan ku sheegay in afka beesha ku hadli karaan dadka ay soo dooratay beeshaasi Umar Jibriil sidoo kale waxa uu xildhibaanku digniin u diray dadka badanaaba caadeystay inay ku hadlaan afka reerkaasi waxa la yaab ugu noqotay habeenada badbeedna aan ka dhageysanayay TV-yada dad aan reerka xil u haynin oo mid dhaqan iyo mid saaseed mid aanu haynin ole magii beesh ku hadlay qofka duu magac shakhsi ku hadlo oo yiraahdo anigu xisbigaas aan galay ama kaasan galay de waa xor laakiin magac reer de waxa ku hadli kara wax la doortay suldaanka reerka waa la doortay xildhibaanka laakiin cid kale oo teetel sidata oo siyaasad ka hadli karta reerka aanu kuma noogi waxaan uga digayaa ragga ku hadlaya afka reerka iyagoo aan cidina aan xil u haynin waxaan ku celinayaa mar labaad ku taakiidinayaa meel baynu dhignay reerku taladiisa kulmiyo ahaa maxamuud abdi barre tv ga star hargeysa